Xildhibaan Maryan oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dood ka keentay qodob hindisha sharciyeed horay baarlamaanka Soomaaliya dastuurka qabyada ah aysan weli hore uga hadleen taasi oo dood ka dhalisay baarlamaanka dhexdiisa hase ahaatee culimaa udiin iyo waxaa kaloo ka hadlay oo ka mid yahay Sheekh Xayi iyo baarlamaanka qudhiisa oo dood ka keenay balse aan idin daayo wax yar muuqaalkaasi sida uu ahaa Soomaali boqolkiiba boqol inay muslim tahay waa aaminsanahay waana nahay laakiin waxa la sheegaa qaar aan ahayn inay jiraan kuwaas ma kala noqonaynaa waaye Soomaalinimada waxaan dhihi lahaa meeshaas muslimka ay ku taalo Ilaahay ayagana ha ka dhiga muslim buuxa laakiin in laga saaro muslimka ayaa soo jeedinaya mana diidani hadii lagu daraayo laakiin kuwaan muslimka ayna aan u duceyno inuu Ilaahay muslim ka dhigo laakiin Soomaalinimadooda ay taagnaato taasna waa soo jeedin lahaa durbadiib hadalkaas dood ayuu ku dhaliyay fadhiga baarlamaanka xildhibaan Idris Dhakhtar oo ka hor yimid hadalka xildhibaanada ayaa yiri inuu yahay Soomaali muslim waa sax dastuurkeena dhigayo qodobka labaad dastuurka islaamku waa diinta dawladda lamana soo saari karo sharci aan diinta ahayn annaga muslim nahay boqolkiiba boqol muslim nahay Sheekh Abdixayi oo kamid ah culimada Soomaaliyeed ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay in qofka xil ummad muslimiin u qabanayo uu la caqiido yahay sidaa darteedna loo baahan yahay inuu islaam yahay Soomaalidu taariikh ahaan ama mar hore ha ahaato ama hadda ha ahaato waxa adduunka dhan yaani loo yaqaan Soomaaliya inuu yahay wadan muslim ah dadka ku nool ay yihiin dad muslimiin ah saas daraadeed qofka xil ka qabanaya inuu dadkaas nooc yahay ku caqiido yahay waa laga maarmaan waa in marka siisa loo daayo maxay yeelay magaca Soomaaliga ah ayaa aslanba yani taariikhda saas ku ah marka saas daraaddeed maadaama dadka muslimiin ay yihiin yani sharcigaasi meesha ugu qoran inuu siisa ahaado heshiiska hore loo galayna ama qodobo kamid ah qodobada dastuurka waxa kamid ah yani qaanuun kasta oo shariicada islaamka khilaafsan waa wax kama jiraan marka iyadoo taa la tixgelinayo inay noqoto يعني qofka mas'uulka uu noqonayo umada inuu muslim yahay xildhibaan Dalxa ayaa ku dooday qof Soomaaliya isla markaana islaam ah inuu xilal ka qabto dalalka shisheeye isagoo tusaale u soo qaatay Ilhaan Umar oo kamid ah golaha Koongareeska Mareykanka waxaan ognahay dood baa dhalatay bir dhaway ayuu waxba aadan ka jirin bangiga Soomaaliya ayaa waxa la yiri waxa loo dhiibay nin cadaan qadoo ninka cadaanka ah baasaboor Soomaali uu haysan lahaa oo jinsiyad Soomaali uu haysan lahaa wax sharci ah oo asaga u banayn karo ma iimaan kari lahay hadduu baasaboorkeennii uu qaatay marka sida aan leeyahay ninka Soomaaliga ah ee haysta dhalashada Canadianka ama Americanka uu xaq u yeeshay inuu ka tirsanaado hay'adaha sarsare ama golayaasha dalalkaasi inuu ka mid noqdo oo sida Congress lady maanta ay Ilhaan u tahay aqalka cad ee Mareykanka Sheekh Abdixayi oo aragtidaas ka soo horjeeda ayaa mar kale sharxaya marka intaas wax laga yaabaa dadka qaar inay isku khaldaan oo ay dhahaan midalan meelaha kaleeba dadka aan muslimka ahayn xilal waxa ka qabta dad muslimiin ah oo dawladaha kale u ogol yihiin marka maxaa loogu diidayaa in halkan ay ka qabtaan waxay kula duwan yihiin wadankan ayaa wuxuu yahay wadan dadka ay muslimiin ay yihiin hadii ay dhici lahayd midalan sida Masar oo kale Masar asxaabti ayaa tageen Amr ibn Aas ayaa furtay markuu u tagay meesha dad aan muslim ahayn oo Kristaan ah ayaa meesha joogay dad muslimiin ahna diintii way soo galeen oo muslimiin ay noqdeen marka maadaama dadka loo tagay oo bulshada meesha degan ah qaar kamid ah ayna soo galin islaamka yani islaamkuna uusan qofka ku qasbaynin ama waan ku dilaya ama islaam noqo arintu ayna ahayn hadii uu yani diido inuu islaamka soo galo isla markaas uusan dib ku haynin qof inuu noolaado rabo oo wadanka iska deganaado uu rabo maxaad aad muslim u noqon weyday daraaddeed looma dilo oo waatu ilaahi la ikraha fi diin laakiin hadii la keeno qof aan muslim ahayn oo leeyahay midna waa Soomaali يعني madaxaydin noqdo horta Soomaalidu ma yeelayaan Soomaalidu waxay wax ku qaybsadaan waa qabiil Soomaaliyeed oo dhahay midna gaalkooda waa gaalkeeni qabiilkeenu gaal u yahay madaxana looga dhigo ma jirto waxay keenayaan qof muslim ah marka saas daraadeed dhulkan Soomaaliyeed waa dhul taariikhdaas leh in marka siisa loo daayo ayuu ku fiican yahay